السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن دمان صاحبada ku xiran janaalka Cabdi Khayr soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameystaa caadooyinka wanaagsan. Ugu horreyn horta caado waa maxay? Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan ah soo badiyo, fadlan muuqaalka like inoo saar oo qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Dad badan ay jeclaadaan inaan muuqaalada noocan ah soo badiyo, soo badin doonaa insha Allah taala. Caadada waa shay aad mar walba horta adigu joogtaysid, wax aad mar walba adigu sameysid. tusaale ahaan qofka muslimka wuxuu tukadaa 5 salaadood. salaada mar walba wuu aadaa, mar walba uu si socdaa masaajidka, waxa uu tukanaya 5 salaadood. macnaha waxay u noqotay caado oo wuxuu joogteeyay. qofku marka caado waa waxaad adigu joogteydid. salaadu waa ku waajib, waa inuu aadaa oo tukadaa. marka aadistii amarkii Allah uu oofinayo uu joogteeyay, marka saajil ajligeed uu joogteynti uu joogteeyay waxay u noqotay caado. saajil ajligeed wuxuu u noqotay caado. masaajidka ayuu aadaya socda. marka caado sideedu waa waxaad joogteedid. muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagayaa 3 shay oo ku wanaagsan inaad sameeydid si aad u sameysatid caadooyin wanaagsan. ugu horreyn ka bilow caado aad u fudud oo aanad maya odhanin, macnaha caado aan ku dhibeynin oo si fudud aad u aqbali karto oo naftaada si fudud u aqbalayso. horta bilow marka koowaad, horta caado fudud bilow si macnaha step ay kugu ahaato oo aysan mar walba shaygan dhib uusan kugu noqonin oo maalin kasta tartiiba nafsadaada ula qabsin kartid oo bilow. sababtoo ah shayga markuu kugu cusub yahay, adag yahayna way kugu adkaanaysaa inaad hore u wadid. laakiin markuu kugu cusub yahay, fudud yahana, nafsadaada hore ayay ka aqbalaysaa oo hore ayay kala qabsanaysaa. tusaalaan jimicsi ayaa rabtaa inaad sameysid maanta, inaad jimicsi sameysid ayaa rabtaa. hadafkaaga waa inaad jimicsi sameysid 1 daqiiqo maanta 1 daqiiqo jimicsi samee. qoraal maanta inaad qoraal sameysid ayaa rabtaa, waa inaad qorto 3 jumladood oo maanta. tusaale ahaan weeyaan, jumlada 3 jumladood oo isku xigto ayaad qoraysaa maanta. cunto caafimaad leh inaad cunto ayaa doonaysaa, waa inaad asbuuc wada. marka cuntadaas waa inaad si aad ula qabsatid, waa inaad asbuuc wada. waa inaad joogteedaa cuntadaas, waa inay noqotaa mid aad asbuuc joogteedid. shayga hadda tusaale ahaan qoraalka iyo jimicsiga iyo cuntadan, haddii aad si tartiiba u joogteedid oo aad mar walba asbuucii jimicsigii halkii daqiiqo, qoraalkii tadii waxyaabaha si tartiiba marka dambe waxaad arki doontaa ayagu ku fududaada. saas ajligeed wax walba waxay u baahan yihiin tartiib. bilowgooda koowaad horta waa inaad si tartiiba u bilowdaa. wax walba waa inaad si tartiiba wadaa, si tartiiba. bilowga waxqabadka ugu horeeya waa inuusan adkaan si shaygu u fududaado. 2 qaado waqti aad si sax ah u fahanto waxa dib ku dhigaya. horta shaygan markaad sameynaysid ama aad waxan aad rabtid inaad qabatid, waxa dib ku dhigaya fahan. markaad shayga rabtid inaad qabato, waxba dib ku dhigaya oo ka hor istaagaya. tusaale ahaan aan soo qaadano dhanka salaada. anaga muslimiin baan nahay, cibaadada alle ayaan waajib nagu ah. mar walba waa inaan salaada alle oognaa. tusaale mar walba masaajidka rabta inaad aado, masaajidka haddii aad rabtid inaad aado, haddii aad saaxiib la tahay qof inta badan masaajidka aan aadin, ka tag. haddii uu yahay qof inta badan masaajidka aan marka tira warna kan xilliga salaada la gaaro adigu dhahay maya saaxiib aniga meel kale aadaya u kaadi saaxiib ma la gaarin u kaada hal aqimin warni waa laga baxay salaada guriga iskaga tukan haduu kuleeya iskaga. caadadiisu waa inuu guriga kugu haya. waxaan ku oran lahaa anigu kugula talin lahaa, macnaha kaas saaxiibkaagaas waa saaxiib aan macnaha inta badan khayrka kugu wadin iskaga. number 3 samee qorshe marka aad guul dareyso. haddii aad qorshaha ku guul dareyso, qorshe la imow. ha ka quusanin noloshaada, qorshe la imow. tusaale ahaan waxaad rabtay inaad jimicsigii ama qoraalkii ama cunadii aad asbuuca waday aad sii wado oo ku fashilantay. tusaale ahaan qoraalkii 3 jumladood ayaa maalin kasta qori jirtay, ku fashilantay. buug ayaa rabtay inaad diyaariso, buugii qoraalkii iyo waxyaabihii meel fiican ay ku marayeen, wax adiga oo ku fashilantay. ama jimicsigii ayaa waday oo ku fashilantay, ama cunadii heerkii sida u rabtay waxay ku noqon waayeen oo ku fashilantay. waxaad u baahan tahay basic iyo aasaaska iyo waxyaabahan waxa ka hortaagan ama bilowgooda ama qorshaha siday u socdaan. horta inaad wax ka bedeshid qorshaha, inaad maamushid qorshe cusub oo kala la timaadid. si aad u maamusid jadwalka, horta waa inaad dejisaa. number 2 deji jadwalka halkii aad ka sameyn lahayd waqti kama dambays ah. jadwalka deji. number 2 iska ilow waxqabadka oo xooga saar dhisida aqoonsi cusub, macnaha cilmi cusub iyo aqoonsi cusub iyo wax kale cusub. wax aqoonsi cusub la imo inaad noqotid qof wax cusub kororsaday, cilmi cusub la imo. cilmigaas maanta aad baranaysid kiisha lamahan. saas ajligeed waa inaad mar walba cilmi cusub barataa. kan ka dhig halka dhigaaga cusub.
weligaa laba jeer ha seegin macnaha mar walba wax walba ha ku laba labayn shayga maanta hadduu ku dhaafay mar labaad ku dhaafay fursadu weligeed laba mar kuma soo marayso hal mar bay ku soo martaa aniga muuqaalka ka sameynay oo hadda in hadlay fursado badan baa soo maray waxayna igu dhaafeen wax aan markaas ideen way kugu dhaafayaan balse maxay kugu taalahay markii ay dhaafeen ayaan ogaaday aniga qalad xaggii ka yimid inay igu dhaafeen balse maxaan waxaan islaaniyo amise xaggaaga ka imin markaan baaray ay waxaa dhacday inay xaggayga ka ahayd haddaba maxay tahay ciladu waxay tahay inaan fahansaneyn shaygu meesha uu ka yimid mar walba waxaana dhaafo fursadooyin aad iyo aad u cajiiba oo noo muhiim ah waxaan rajaynayaa inaad ifahantay guushu kuma xirra gacanta qof kale iyo gacanta nafsadeena mintaba ee waxa haya Allah balse caadadu mar walba waxay ka turjumaysaa habdhaqanka nolosheena waxaad ka caado dhigatid waa sida noloshaada adigu aad u dhaqantid dhaqanka noloshaada ay caadadaaduna tahay caadadaada ka dhig mid wanaagsan waayo awlaadaada ama dadkaaga waa lagu dayaa horta qofka kugu daydaahuna wuxuu kaaga daydo khayr iyo xumaanba waxay noqdaan adna waxaasi haddii khayr lagaaga dayday ajir baad ka helay haddii xumaan lagaaga daynana dembi baad ka helaysaa qof aakhiro cadaab ku mutaa noqonaysaa marka ilaahay naga badbaadso oo ilaahay naga mariyo ku xumaanta looga daydo waxaan rajaynayaa inaan muuqaalkan wax badan ka faa'iiday waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo hada bilaa tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu